ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa qaatacay amar shalay ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cali Xasan Sabarey, kaasi oo warbaahinta faray in muddo bil gudaheed ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda islamarkaasna la xidhi doono warbaahinta aan u hoggaansamin amarka dowladda. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAB Maxamed Daahir Cansane ayaa amarka wasiirka ku tilmaamay mid sharci darro ah, isagoo oo sheegay inay jiraan guddi sare oo warbaahineed kuwaasi oo uu dowladdu laba xubnood ku leedahay isla markaasna u xil saaran aqoonsisiinta warbaahinta. Shaqadaadi maaha wasiir, guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa iska leh shaqadaas. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland waxa uu ku xusan yahay xeerka warbaahinta Puntland, Puntland Media Law, oo hadda aan isugu waxaaba ka hadleyno waa kaasa. Maaqaan aad ka dareemaysan shalay wasiirka hortiisa wuu yaalla intiina halkaa joogta, wasiirka koobiga hortiisa yaalla. Waxaan u geeyay laba beri kadib markuu xilka la wareegay, waanu u tagnay anagii koox saxufiyiin, waxaanu u sheegnay inuu marjac iyo asaas u yahay xeerkan. Kudhaqid waxa weeye kudhaqidda warbaahinta Puntland iyo warfadiyeenadeeda. Wasiirka waxaan ka filaynay xilligan inuu dhammaystirmo ama wasaaraddu ay gacan naga siiso sidaanu ama anagu ka caawino sidii loo dardargelin lahaa xeer hoosaadyada hoos imaanaya xeerka warbaahinta Puntland oo ugu horreyso xaqa helidda xogta. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geel duqdiisa durdurisay arrinkiisii maxamuuda. Wasiir, waxaan kugula talinaynaa inaad mar labaad aad ku laabatid oo aad akhrisid xeerka warbaahinta Puntland. Warbaahinta Puntland iyo dowladda waxaa kala xadeeyay oo dhex yaalla waa xeerkaas. Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey, madaxweynaha Puntland ayaa saxiixay, waxa weeye isaga ayaa warbaahinta lagu dhaqayaa. Guddiga warbaahinta Puntland waxaa loo dhisana waxa weeye MAB keligeed ma bixin karto aqoonsiga saxafi, wasaaraddu keligeedna ma bixin karto. Waxaa muhiim noqota marka in la helo guddi dhexdhexaada oo isku dhafa oo labada dhinacba ka socda, maqaryaqaanadu ay ku jiraan, ay ku jiraan khuburo ku xeel dheer warbaahinta, iyaguna markaasi ay u fariistaan oo ay bixiyaan kaladishii halka ay bixiyaan. Wasiir, intuu habeen seexdo subaxii soo kaca jir jir qabto ilaa anaa bixinaya adduunka meel laga arka ma jirto. Waa sharci darro, wasiir cidna xaq u siimaysana warbaahin xirtid. Maxamed Saleh, SBC Garoowe.